Soomaaliyeed bulshada waxay kaga jiraan qayb libaax. Haddii la xisaabiyo populationka amase shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku raahdaa 60% kor ayaga u dhaafaayo oo haddii la yiraa tira ahaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeedna xilli waxaa jirtay waxbarashada ay ku yareed, laakiin haddirtaan waa gabdho waxbartay halgamaa ah oo waddanka 30 sano ee lasoo dhaafay ee uu burburka iyo soo kabashada uu ku jiray qayb libaax ka qaatay. Haddii la yiraahdo xagga faamiliga, haddii la yiraahdo xagga caruurta waxbarashadooda, haddii la yiraahdo oo dhallinyaro badan oo ayagaba haddirtaan 57% lagu qiyaaso jaamacado ka soo saaray oo maaragtay halgankaas ku jiro. Dhinaca siyaasadda, siyaasadda Soomaaliyeed waxay u xiran tahay rag, dumarkina waa joogaan iyagoo waxbartay, iyagoo karti badan, iyagoo dadnimo badan. Markaa marka 50% amase 60% xoogii iyo caqligii iyo kartidii mujtamaca Soomaaliyeed dhinac la iska dhigo, waxa waaye 50% waddanka horumarkiisa way ku cuslaanaysaa inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa fiican in gabdhaha Soomaaliyeed lagu soo daro siyaasadda iyo wadatashiga, iyo ay fariistaan miisadaha waaweyn ee hadda ragga keliya isku hirdinayaan inay ku fariistaan, ee iyagana talada waddanka waxbay ku leeyihiin, ee iyagana taladaas ay ka gaaraan, maxaan ku raahdaa, go'aanadooda iyagana ay wax ku yeeshaan, waayo dadka loo talinaayo ayagaa ugu badan. Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqaynaa iyagana ergada ay soo xulayaan kursi kasta oo 101 ay dooranayso xildhibaanka, 30% ugu yaraan waa inay gabdho noqdaan oo dumar ay meeshaas fadhiyaan. Marka odayaasha dhaqankana waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanaynaana inay ilaaliyaan qoondada haweenka. Waxaa kaleeto awood la siiyey oo in ay soo xulayaan iyaga ay qoondeynayaan qabaa'ilka gabdhaha kuraastooda ay ku maqan tahay inay soo qoraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Iyagana waxaan ku boorinaynaa aqalka hoose marka ay soo xulayaan sidii aqalka sare inaysan yeelin, oo ayaga daday rabaan oo keliya aysan liiska ku soo qorin, in alle intii issharaxdo oo bixiso fiigaas ama bixiso maaragtay isdiiwaangelintaas oo shahaadadaas soo qaadato, waa inay soo saftaan. Gabdhana qoondadooda waa in la soo saaraa bannaanka oo gabdho keliya ay ku tartamaan. Ma ahan oo keliya inay gabdho keliya la soo saaro, waa inay ku tartamaan, waana in la hormariyaa oo doorashada loo hormariyaa iyaga. Marka iyaga soo baxaan kadib, markaas ragga oo